aan ku sugannahay waa magaalada madaxda gobolka cayn buuhoodle in muddo waxaa shir uga socday saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beesha gobolka garaad kuwaas oo halkan ku go'aamiyay guddi difaac oo la shaqeysa isla markaana garab iyo gaashaanba ugu ah ciidamada jiida ayaa halkan lagaga dhawaaqay. Guddigaas waxaa loo sameeyey gudoomiye oo ah Kornel Bashiir Waraabe Dheere Afhayeen oo Cabdinuur Maxamed Maxamuud ah oo aniga ah. Waxaanu diyaar u nahay difaaca gobolka cayn, gaar ahaan jiidaha Meegaagle, Buqdharkayn iyo guud ahaanba jiidaha kala duwan ee cadowgu dhaqdhaqaaqa ka waro. Beeshu sidoo kale waxay isu diyaarisay soo dhaweynta madaxweynaha magaalada Buuqoodle iyo ciidamada halkan. Iyaguna waxaa safan qaybo ka mid ah ciidankii iyo saraakiishii ciidanka qaybta kale jiidi bay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha caawa ku sugan Gurwood inaanu si ballaaran ugu soo dhaweyno magaalada madaxda gobolka oo Buuqoodle ah. In la laba jibaaro guud ahaan gobollada SSC Khartoum jiidahooda cadowgu uu ku hor fadhiyo, annagoo bogaadinayna midnimada iyo wada shaqaynta iyo wada jirka iyo ishaysashada gobollada SSC dadka reer SSC Khartoum iyo dhammaan beelaha hartiba. Waxaa halkan laga maarmi waayey oo shirkaa kasoo baxay, shirkaas ay isugu yimaadeen odayaasha beeshaas la magacaabayey iyo saraakiisha ciidamada iyo ciidamada ururka saddex iyo afartanaad aagga cayn. Waxaa la istusaaleeyey in loo baahan yahay guddi lagala xidhiidho calaf, ciidan iyo cududba, iyadoo ayan ka maqnayn ka ciidan ahaan iyo ka beel ahaanba. Jiidaha dhammaantood dhararan ilaa iyo ceerigaabo ilaa meesha la yidhaahdo xadhadhan inta u dhaxaysa, waxaanu beeshu isla soo qaatay guddigaasa la magacaabay guddigu 11 weeye. Waxaa lagu darsaday soo dhaweynta iyo ka howlgalka hoggaanka SSC waftiga ballaadhan ee uu ku marayo gobollada iyo degmooyinka deegaanka SSC Khartoum iyo jiidaha. Waxaanu bogaadinaynaa halganka midaysan ee dhammaan SSC Khartoum iyo beelaha harti iyo walaalaha iyaga dowladda Puntland iyo dhammaan waxa laala wixii taageero iyo talo iyo tayisaba ka geystay, oo aanu isku mid nahay oo aanan kala mid ahayn oo mataananahay. Waxaanu doonaynaa inaanu u digno dadkaa Soomaaliyeed ee isaaqa sheeganay isaaqa isaaq la odhan jiray, haddase dad badan oo fara badan noqday oo irir Soomaale ururo kale oromo naga tasa xabashi waxyaabaana garanaynin oo dadkay anagu aanu arkinay inay dadkayga yihiin. Waxaanu u sheegaynaa horta qof qabiil dembiile u ah ma jiro. Habarjecle hadduu yahay, hadduu isaaq yahay, wuxuu dembiile ku yahay ciddii dadkaa wax yeeshay ee dhibaataynaysay iyo cidda ku lug leh soo raacday. Yada haddeer ay u muuqato beesha Habarjecle inay noqotay qarankii salka ballaadhnaaya ay sheegi jireen qalaskii iyo qalasee shucray laascaanood. Waxaa ku dagaalamay qalas harti iyo qoomaluud iyo duur baa ku dagaalamay. Nimankaasi way kala dafeen, cayaartoodii waxay dhammaatay, dirirtaas waxay soo afjarantay 25-kii ee dagaalkii dhuuma badane iyo door qaawiye daba jeedshe magaayo badan buu leeyahy oo ay dadka Soomaaliyeed ku magmagacaabe. Waxaanu leenahay haddaa nabad baanu haynaa oo dadka Soomaaliyeed oo dhan nabad baanu ugu baaqaynaa
meel ay joogaanba oo gacmaha kale ee wada waxaanu leenahay ha laga digtoonaado oo waxaanu leenahay hadiise ay diidaan hadiise ay diidaan waxa weeyaan wixii dawo yaqaanaan sagaal bilood baa dagaal ku socday qalasiyadii sagaalka bilood dagaalka waday oo sii laba jibaarmado ay tababaraya kasoo baxay weliba baalkii sarakil cusub ilaa ayuu yimaadeen anagu hawlgabarnuba iska nahay uuba iswajahaya dalka hadday oromo noqdaan iyagu male oromo dal nalama leh soomaalida lalama leh hadday xabashi noqdaan nalama leh hadday yuhuuddan ay sheeganayaan ay noqdaan dal soomaaliyeed yuhuud iyo oromo iyo xabashi midina male waxaa leh dadka soomaaliyeed dhowaynaynaa oo aanu gacmo furan hiil iyo hoo iyo garbeeshan aanu la taagannahay maamulka s s a uu hogaamiyaha u yahay cabdulqaadir aw cali cabdulqaadir axmed aw cali waxa weeye cadow firdhiya waanu soo dhowaynaynaa waa garab taagannahay actually waa waxa weeye waa waxaanu leenahay guulayso waad guulaysatay ku sii wad halkan aan ku sugannahay waa magaalo madaxda gobolka cayn buu hoodle in muddaha waxaa shir uga socday saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha guud ee garaad kuwaas oo halkan ku go-aamiyey guddi difaac oo la shaqaysa isla markaana garab iyo gaashaanba ugu ah ciidamada jiida ayaa halkan lagaga dhawaaqay. Guddigaasi waxaa loo sameeyey guddoomiye oo ah Kornel Bashiir Waraabe Dheere Afhayeen oo Cabdinuur Maxamed Maxamuud ah oo aniga ah. Waxaanu diyaar u nahay difaaca gobolka Cayn, gaar ahaan jiidaha Meegaagle, Buqdharkayn iyo guud ahaanba jiidaha kala duwan ee cadowgu dhaqdhaqaaqa ka wado. Beeshu sidoo kale waxay isu diyaarisay soo dhoweynta madaxweynaha magaalada Buuqhoodle iyo ciidamada halkan. Iyaguna waxaa safan qeybo ka mid ah ciidankii iyo saraakiishi ciidanka qeybta kale jiidi bay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha caawa ku sugani Burwood inaanu si ballaadhan ugu soo dhoweyno magaalo madaxda gobolka oo Buuqhoodle ah. In la laba jibaaro guud ahaan gobollada s s c khaltumo jiidahooda cadowgu uu ku hor fadhiyo annagoo bogaadinayna midnimada iyo wada shaqaynta iyo wada jirka iyo ishaysashada gobollada s s dadka reer s s c khaltumo iyo dhammaan beelaha hartiba. Waxaa halkan laga maarmi waayey oo shirka kasoo baxay, shirkaas ay isugu yimaadeen odayaasha beeshaas la magacaabayey iyo saraakiisha ciidamada iyo ciidamada ururka saddex iyo afartanaad aaga Cayn. Waxaa la istusaaleeyey in loo baahan yahay guddi lagala xidhiiro calaf ciidan iyo cududba, iyada oo ayan ka maqnayn ka ciidan ahaan iyo ka beel ahaanba. Jiidaha dhammaantood dhararan ilaa iyo ceerigaabo ilaa meesha la yidhaahdo xadhadhan inta u dhaxaysa, waxaanu meeshu isla soo qaaday guddigaasaa la magacaabay guddigu koob iyo toban weeye. Waxaa lagu darsaday soo dhoweynta iyo ka howlgalka hoggaanka s s c waftiga ballaadhan ee uu ku marayo gobollada iyo degmooyinka deegaanka s s c khaatun iyo jiidaha. Waxaanu bogaadinaynaa halganka midaysan ee dhammaan s s c khaatumo iyo beelaha harti iyo walaalaha iyaga dowladda Puntland iyo dhammaan waxalaale wixii taageero iyo talo iyo tagiisaba ka geysta, oo aanu isku mid nahay oo aanan kala mid ahayn oo mataana nahay. Waxaanu doonaynaa inaanu u digno dadka Soomaaliyeed ee isaaqa sheeganaya isaaqa
إساق لورن شري هذا سدد بدن أو فر بدن غضي أو